واحد موداد دد يربان يدهايا لكن مجتمع انتي سكر بقولك بس ديت بس كما قبان كرنا دد كتير لا يا المستقبل كين الجود مني كين الخاص كا بس كما قبان كرنا جود مني تر تر تحقق هي صبر كا هي بولي ستي واحد لقاها اللي واحد كلام ما عنك ولا لها اللي عاوز بسرعته وهذا اللي يرضى وأنا أختي دباتوين كفرحة بدل في كتير معناتها الصومالية سيدي هذا أختي مالين تان عين الحسينة ومالين عالمية وتضبط درعة لقبل أبو صدق يتمنك إلى سقالي يتمنك جون سلانك بعد أرجوك الثاني وحول اللي أهلين عالمية وصل هذا ليش اللي وصل شيء ما أنت بعلاء دون كأنه كلام من عالم كودن بأنه كلام من هاي حسك صدق يا تبانك إلى سجالي يا تبانك تدبات كا لدجال لك حد كتب يده سيدا درت يا دوحة من كشور وين يا عن دور إن إن المؤاد يا إذن كفى فهنه أما إذن كفى إذن سنه إن حكمتي إن مسك حد إيش هو حكوا فرد إذا نبض دورنا دي قبله يا غنيان كها قال لي يا ردي حتير بيد ما يقضي ياشي كنت كانوا يسوقوا كوبايا دمان برشاد يوم بوكا كوبايا سوا دوا حن رمنا يو قضي ياشي كلا تو عمر تشرف تكسوق قال دمان ان عقل جينا حكمة دينا نوجد يقدان ايام اذا كحصلنا ان نقول انت حسن ودين لنبي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ميدي إنه قرنا إنسان جروب أما محوه هاي تو حوي أسوسيشن أما سمح حوي سوتك ويان هداي وحوي عبد الله وحيري وحوي يلا كي حارمنا وشيء ده إذا وحوي ما أنت وحي هاي حتى ما أنت توات كسر في المامي وها إن محوه هاي اسمه كده إنه وحوي برنامج كاف الله عرنا الدنيا إذا كان يصير بله أنا ولا بله كعيا هاي عبد الله هنا وحوي وبدنيا بله أو غير حي نامس كاسكير سنة ده صعوني بأكدم بيا يدا عن وجوه الحارين خرينا وحوي وحنا ما بدنا نقول تسير برنامج كم أنا ولا حبين كمية كم إذا بدي كم إذا أنت سنة شرفت ورا حد صوب بين حلف شرب ويانا يا كم إذا هاي أنت أصلا مركز أنا وكل استاجي آد با آد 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 با دمانتي في كم حرينا يا وقتين غارقة وأنا هرتين وأنا وقت ما دين
وهذه مرة بدنا وسيم هذا إن شاء الله هدي له إنه وعمالين بتقولي لك هذه وحنا إذن الله لن يرضى بأنه إذن الله dalin yaradu nin aan guri ka soo bixin ma jiro waayelkiisi iyo hooyadiisi aabihiis ba jooga gurigi marka ay wax bixinta waxinta u socdaan waa u labisnaa sidaasi waana la balanaa wuxu biin lahaa wax badan baan kala soconaa markuu wax soo biiyana waa qarina oo inaan soo qabanno ama ninka wax baashi waheba inoo soo qabta ina kama suurowdo بسم الله الرحمن الرحيم أنا واحد كم إذا جود قال بعد مدي هذا بشد أنا واحد يلا تاي واحد أنا كم هذا يدي بعد هذا كيان هذا الله أنا حد وارجع هنا تاي سبب حوي ويل فضاق هذا ويل كذا بقرة عمر كدك سير كي ما هذا مسافة عمر كسكول كذا بقرة ويكيس مع الله بي ضيع أنا واحد أنا من سنة هاي كبر دك بقى ده تكون ده طيارة هاي وسوق واحد زي هذا أنا واحد ربعي فنان هذا ما يشوف هذا إن كان الروس يدري إن تم قاله ده كان هدي قبره ولا كنترولين هاي وواحد كسب بحياة وواحد كنا ولد كنترولن وأخلاق قبل أيهين واحد ما أنت ترى مرة عين واحد مقال يجيك مركي قح حبوس وخب لودي حمر بعدين أضيع مساجد كتيرة بعد قبل الدرس كيسا وي مادي واحد يرى عذره ويلكاجه الباكرو يجي تبصري alaabkiina wuu guranayaa ma ahu wiilkigii ordo iga taga waa diidi gabdhihii waa noqdeen meeshii bay tageen wiilkiibay ku noqdeen waxay odagu wuxuu inoo sheegay amaysan runay wiilka aan hubinno waa hubiye mase waa asagii waa ku soo noqdeen waxay yidhaahdeen adeero waa wiilkaagii alaabtaynii buu guranayaa gurigaagiibuna ku guranayaa adeeru kaale wiilka naga qaado masaajidka safka horuna fadhiyaa odaygii inta kacayba wuxuu yidhi ha cagku wiilkaas intee baan idhi war qof nool wixiis haygu keeni qof nool wixiis haygu keeni intee baan idhi maxaa maanta aniga dacwo ii keenay wuu la soo ballamay wuxuu kula soo ballamay qof nool wixiis inuusan u keenin marka hore qofka inuu dilo taxadar kii hore mid laba laaban inaan ilmaha u geysano oo ku taxadaro waardkaa laga rabaa waardkii fiican anugu waxaan aaminsanahay inaysan hallaabin inaysan daraagis cunayn inaysan meel daran marayn inaysan dadka xadayn baan anugu aaminsanahay marka aabiyaasha iyo hooyooyinka waxaan kula talinayaa hadda aabihi hagaagsan iyo hooyada hagaagsan minuhood way haystaanoo way daba joogaan oo way xajaan oo way fiican yihiin oo waxbay u bartaan jaamacada u jiraan mustaqbal fiican bay ku hadhi laakiin inta ay ka dayacan yihiin waxaan ku waaninayaa inay ilmahooda ay daba qabtaan dadka iyaga waxaa lagu leynayaa ama dhibaataysaa ama shaqaaqada lagu samaynayaa waa dadka magaalada nala degan oo guryaha iyaga kirada u degan oo guryaha iyaga qaar ku nool oo dadka iyaga qaar ku nool oo qaar nala xidideen oo gabdhaha iyaga guursadeen oo qaar annagu aanu dhalay oo magaalada dhexeeda jooga dibadda naloo kama imaanin dii naloo ka yimaado meelayo waas ya qofku markuu sii ambabaxo oo sii hayaaqayo baa la heli lahaa nin walba xabad buu ku tuujinayaa ninka ragga laga rabo guri uu ku soo noqdo ku noqonayaa waxaad moodaa sheekadeennu inay u eg tahay midiyahana aan qarsanno waxaan aan qabanno ma aha shirkan keliya maanta kama lihi laakiin waxa weeye waa wax kasta oo shir oo looga hadlo dhibka maanta ina haysata qaabkaynu kaga bixi lahayn weli waxaad moodaa inaan lahayn waxaanu ku guulaysan lacna oo awoodu lacna oo nasiib darra ay ka timid
iskama qaban karno dadka tiradaya ee mustaqbalkeena guud duminaya keenna khaaska iskama qaban karno awoodu ma leeyahay yani awoodu ma leeyahay waxyaalihii munaasabadka ahaa ama wasaaishii loo mari lahaa in dadka tiradaya ee dhibka wada la iska qabto waanu dareensan lahay oo qof walba taabanaysa oo qofku habeenkii markuu gurigiisa ku noqonayo salaadii nabad ma ku soo toosi doontaa uu ku tegayo waxaad moodaa dadkeenna wax yar inay dareensan yihiin anaga dhibka ina haysta dadka samayri hortayay waa dadka magaalada nala degan oo guryaha ayaga kirada u degan oo guryaha ayaga qaar ku nool oo dadka ayaga qaar ku nool oo qaar nala xirideen oo gabdhaha ayaga guursadeen oo qaar annagu aanu dhalay oo magaalada dhexeeda jooga dibadda naloo kama imaanin war waxaa ina haya oo labada qaybood hadda oo inoo ku daran haya oo ah midna ay tahay dhibaatadan laynta oo maxduubashada midna ay tahay taad maxduubashada waxay noqonaysaa caaniya biyaan qabaan midda ka foolxun oo ina dhumisay oo magaaladeenna haysata waan butlan inteeda kala haynin ee gaalka ayaa haysata meesha ay ka timid iyo cidda wadda ma dadkeenniiba mise waa dad laynoo soo xawilay soo inoo isweydiina horta maa macnaha dhalinyaraa duufsan karta bala kaloo innaga inaan shuqul kulahayn ba duufsan karta dhibaatooyin kala haysan kara laakiin haddaad karta xadadi oo wiilku og yahay in shara adag iyo rabaayad adag ku soo koray wiilku meel xunna ma geli karo laakiin waalidka oonu saaraya dembiga wiilkii hallaabo waartiisa hadayay oo tacadiyay hallayn kara maahana waxa weye wuu dayaca isha ay kasoo burqanaysaa dhibaato haddii loo eego gobollada hadda meelaha degana waxa weeye low enforcement low enforcement waa hay-adaha sharcifinta anusaan u arko markii qofkii dembiilaha ahaa dembigaasoo noocu doona ha noqdee la qabto ama gamajirosan baa lagu qabanaya ama ciqaabta lagu ogay waxay noqonaysaa mid aan malaynaya inaysan waafaqsanayn dembiga qofkaasuu galay qofkii intuu dembi galo ama dhalinyar nin ha noqo ama dumar ha noqo ama la diga noqo laba noqo dembi galo oo weliba mid weyn galo oo bulshadii ka galo oo waddankii ka galo iyo habraanta ku dhex jira iyo kii loo geynayay oo meesha amniga joogay oo loo geynayay oo gacan adag sameeya oo gacan bira sameeya dhicinin oo xaafadaha dhexdooda ayaan dhicinin waxaa ka dhacaya in laga soo qabto ayna dhicinin ha ka yaabinina ishqaaqa iyo dil iyo dhibaato ay joogsato hubadka ulalay inuu ka taliyo wanaagga u soo jeediyo xumaanta ka reebo bulshada oo dhanna waa hawl taabanaysa waana markii koowaad ee barnaamijkan hadda la bilaabo maaha uu socon doonaa ilaa ugu yaraan muddo hal sana uu socon doonaa Thank you.